wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo laga helaya barakacii ugu xooganaa oo ka bilowday deegaanka oog iyo deegaano kale oo ay ku sugnaayeen <imitation> maleeshiya baalaedyada maamulka muuse biixi ciidamada icc qaatuma hubka culus ee duqeymaha oo kaabiga ku haya deegaanka oog iyo deegaanada kale ee ku hareereysana madaxdii iyo hoggaankii maleeshiya baalaedyada maamulka muuse biixi oo isaga cararay deegaanka oog iyo deegaano kale oo saldhigyo waaweyn ay ku la hayeena ciidamada ic c si qhaatum oo hareerayay deegaanka ooga iyo deegaano kale oo ku hareereysana marinadii ugu badnaa deegaanka oog oo laga jaray isu socodkii iyo dhadhaqaaqyo culus oo xilligan ka soconaya abaabul dagaal iyo dhadhaqaaqyo xooggan oo xilligan laga dareemaya deegaano badan xogtii ugu dambeysay abaabulkan dagaal dhadhaqaaqyada culus abaabulada xooggan ee ka socda iyo xaalka saaka ee deegaano badan ayaan kula wadaagi doonaa daawade intaaana guda gelin faahfaahinta qodobadasi fadla muuqaalka laagtaabo oonaa sii sheer gare saaxiibadada kala duwan ee kugu wehliyay baraha bulshada ugu soo biir daawade haddaytaan markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka si aad murulibaalkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibada xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan wararkii ugu dambeeyey iyo xogo culus oo laga helayo deegaanka oog ie deegaano kale oo saldhigyo waaweynay kula hayeena maleeshia baalaedyada maamulka muuse biixi ayaa kusoo waramaya in xilligan halkaasi ay ka bilowdeen barakaci ugu xoogganaa oo xilligan ay bilaabeena dadkii kala duwanaa ee ka soo jeeday deegaanada maamulka somalilan ee ku dhaqnaa deegaanka oog iyo deegaaada kalee ku hareereysana kadib markii ciidamada maamulka qaatuma hubka culus ee duqeymaha ay kaabiga ku hayaan deegaanka oog iyo deegaanada kal ee ku hareereysana deegaanka oog waxaa la arkayaa muuqaalada dad fara badan oo ka barakacaya kuwaasi oo ku sugnaa deegaankaasi iyo deegaanada kale ee ku hareereysana kadib markii ay dareemeen habaabilka da xooggan iyo dhadhaqaaqyada xilligan ka soconaya deegaano badana ciidamada i c c qhaatuma ayaa xilligan ku sii siqaya deegaano badan iyagoo gebi ahaanba xilligan bilaabay tallaabooyin si guud a markaasi loogu xiraya xadka maamulka khaatuma iyo sidoo kale dhadhaqaaqyo culusoo loogu hortagaya damaca maleeshiay baledyada maamulka muuse biixi xoogaha laga helaya deegaanka oog ayaa sidoo <muchas> kale sheegaya in deegaankaasi si weyn looga dareemaya markaasi cabsida dhadhaqaaqyada xoogan ee xilligan halkaasi ay ka wadaan ciidamada maamulka qaatumo hubka culus ee duqeymaha oo kaabiga ku haya kuwaasi oo daqiiqad walba halkaasi burburin kara duqaymo culusna ka furin kara haddii tallaabooyin ay qaadaanah belsibeledyada maamulka muusebiixi dadka deegaanadaha kala <muchas> duwan ah ee sida oogiyo deegaanada kale ee maleeshiya baleedyada maamulka muuse biixi ay saldhigyada ku lahayana ayaana dareemaya in tallaabo walba ay qaadaan maleeshiya baledyada maamulka muuse biixi ay kaga jawaabi karaana ciidamada e, gaarka ah ee duqaymaha maamulka qaatumo hubka culus ee duqaymaha sida hubka loo yaqaano qoriga duqeymaha eeda soddon iyo e, hub kale oo si weyn markaasi u gumaada saldhigyada iyo goobaha gaarka ah ayaa xilligan la dulgeeyey duleedka deegaanka ooga iyo deegaano kale oo kaabigay ku hayaan ciidamada maamulka qaatumo waxaana daqiiqad walba halkaasi la filan karaa duqeymo culus inay ka furiyaan deegaanka ooga oo sidoo kale a dhaqdhaqaaqyo ka wadeen maleeshiya baaleedyada maamulka muuse biixi ayaa xilligan lasoo warinayaa in barakaci ugu xoogana u halkaasi ka bilowday waxaa la arkayaa dad fara badan oo ka qaxaya magaalada iyagoo sidoo kale usii jeeda deegaano ka mid ah maamulka somalilan iyagoo halkaasi isaga barakacaya xoogaha <laughs> laga <laughs> helaya deegaanka ayaa tilmaamaya kadib markii mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ahaa maleeshiyi baledyada maamulka muuse biixi ay deegaankaasi soo gaareen a maalmihii ugu dambeeyey maleeshiyi baledyada maamulka muuse biixi oo abaabul xoogana halkaasi ka waday ayaa durbaba dareemay tallaabooyinka ay dhanka iyo maamulka qaatumo qaadayaan iyagoo kaabiga ku haya deegaankaasi dhaqdhaqaaqyada ay halkaasi ka wadaana maamulka qaatumo ayo xilligan qaadaya tallaabooyin uu kaga hortagayo waxaana xilligaan cabsida deegaankaasi ka jirta iyo deegaanada kale ee maleeshiya baaladeeda maamulka muuse biixi ayaa lagu soo waramayaa inay si weyn uga cabsi qabaan duqaymo culus oo halkaasi ay kala kulmaan maleeshiya baaladeeda maamulka muuse biixi oo horay duqaymo culus uga fulin jiray magaalada laascaanood ayaa markan ka baqaya tallaabo walbo ay qaadaan in duqaymo culus saldhigyada deegaanka oog iyo deegaanada kale lala bartilmaameedsado kuwaasi oo gebiyahaanba halis weyn xilligaana markaasi dareemaya ciidamada maamulka ma qhaatuma gaar ahaana ciidamada gaarka ah ee taliya cabdimadoobe iyo e, sidoo e, kale ciidamada duqeymaha ayaa gebiyahaanba xilligan waxay jareen marinadii ugu weynaa ee deegaanka ooga kuwaas oo gebiyahaanba xilligana joojinaya isu socodka iyo dhadhaqaaqyadii halkaasi ka wadeyn maleeshiya baledyada maamulka muuse biixi si gaara dhadhaqaaqyada deegaano badan oo maleeshiya baledyada maamulka muuse biixi ay isticmaalayeen isu socodka maalmihii ugu dambeeyey ayaa gebiyahaanba la jaray ciidamada maamulka qaatumo ayaana isku fidinaya fariisimo hor leh oo ku yaala duleedka deegaanka ooga iyo deegaano kala duwana waxaana halkaasi gebi ahaanba xilligan si gaara ay tallaabooyin u qaadayaan kadib markii ciidamo ka mid ahaa maleeshiya baalaedyada maamulka muuse biixi ay ka dhaqaaqeen deegaanka ooga iyagoo dhanka iyo deegaano duleedka uga beegan deegaanka buqdharkayna ay halkaasi gaaheen maalmo ka hor waxaana gebi ahaanba marinadii kala duwanaa oo isticmaalayeena gebi ahaanba jaray ciidamada maamulka ma qaatumo oo xiligan gebiyahaanba go-do gelinaya deegaanka og iyo deegaanada kale ee ku hareysan iyadoo xogaa la heraya sidoo kale ka si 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 ay tilmaamayaan in guryihii kala duwanaa oo ay ka barakaceen dadkii ku dhaqnaa deegaanka og xilligan uu muuse qorsheynayo in halkaasi uu ka dhigto isbitaalo ku meel gaar ah si haddii dagaalka iyo damaca uu qorsheynaya uu dagaal culus halkaasi uga dhaco uu isbitaalada deegaankaasi guryaha ay dadku ka barakaceen oo u seexiiyo sidoo sar kale xogo culus ayaa tilmaamaya in deegaanka oo gebiyahaanba xilligana ay isaga carareen mas-uuliyiin iyo hogaan ka mid ahaa maleeshiy baladyada maamulka muuse biixi xogo culusoo la helaya ayaa sidoo kale tilmaamaya in hogaanka maleeshia baledyada maamulka muuse biixi ugu horeeya nuux taani iyo saraakiil sarsare o ka mid a deegaankaasi oo ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey in gebiyahaanba ay deegaankaasi isaga carareen iyagoo dhanka iyo deegaano kale oo kamid a maamulka somalilan aaday gebi ahaanba waxaa cabsidii ugu weyneed ay soo food saartay kadib markii dhadhaqaaqyo ay halkaasi ka bilaabeen ciidamada gaarka ah ee howlgallada maamulka qhaatumo gaar ahaan ciidamada taliya cabdimadoobe iyo sidoo kale ciidamada duqeymaha maamulka qaatumo kuwaasi oo gebi ahaanba xilligan la socda dhadhaqaaqa iyo tallaabooyinka maleeshiya beledyada maamulka muuse biixi waxaana taasi a gebi ahaanba xilligaana soo dadejinaysaa in cabsidii ugu weyneed ay soo wajahaan nuuxtaani waa abaabilo xooggan halkaasi ka waday bilihii ugu dambeeyey ayaa xilligan dareemaya cabsi xooggan isagoo si weyn uga baqdin qaba in duqaymo culus iyo sidoo kale howlgallo gaar a ay ciidamada maamulka qaatuma halkaasi ka geystaan hogaanka sare ee maleeshiya baeleedyada maamulka muuse biixi ayaa aaminsan in gacanta lagu dhigi kara daqiiqad walba sida taliyihii faysal cabdi bootaane sida weyn duqeymaha uga geysan jiray magaalada laascaanood ah kaasi ugu dambeyn gacanta lagu dhigay sidoo kalena ka mid ah maleeshiya baaladyada maxaabiis ahaan xilligan gacanta loogu dhigay ee ku jira saldhigyada maamulka qhaatumo nuuxtaani iyo qaar ka mid a hoggaanka maleeshiya baalaedyada maamulka muusebixi ayaa cabsidii ugu weynay dareemaya iyaga oo gebi ahaanba xilligaana aana soo gaari karin saldhigyadii gaarka ahaa ee deegaanka oog iyo deegaanada kale sidoo kale xogaha la helaya ayaa tilmaamaya mas-uuliyiin uu ka mid yahay hoggaanka maleeshiya baaledyada maamulka muuse bixi gaar ahaan wasiirka lagu magacaabo maxamed kaahini iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ahaa maamulka somalilan ayaa dhowr jeer ka baaqday inay soo gaaraan deegaanka ooga maalmihii ugu dambeeyey iyagoo looga digaya khatarta iyo tallaabo walba oo halkaasi ay kala kulmi karaan ah iyo ciidamada gaarka ah ee taliya cabdimadoobe oo xilligan qaadaya dhadhaqaaqyo qa xooggan oo si weyn looga soo horjeedo ama loogu hortegayo gebiy ahaanba tallaabooyinka iyo damaca maleeshiya baaladyada maamulka muusebiixi e ma ae ka wadaan deegaano kala duwan ciidamada maamulka qhaatumo ayaa si gaara gebiyyahaanba xilligan u jaray marinadii kala duwanaa iyo dhadhaqaaqyadii ay duleedka deegaanka oogiya deegaanada kale ee ku hareereysan ay ka wadeen maleeshiya baaladyada maamulka muusebiixi marinada muhiimka ah ee halkaasi ayaana gebiyahaanba xilligan la jaray iyadoo dhadhaqaaqyo ay e halkaasi ka wadeen maalmihii ugu dambeeyey maleeshiya baledyada maamulka muuse biixi gebyahaanba halkaasi ay e ku joogsadeena xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in ciidamada gaarka ah ee howlgallada iyo kuwa duqeymahaba ay qaadeena tallaabooyin lagu fashilinayo damaca iyo sidoo kale tallaabooyin walba oo uu qaado maamulka muuse biixi ee xilligaana si weyna loogu go-doomiyey deegaano badan wararkii ugu dambeeyay <imitantimates> ee ka imaanaya deegaanada kala duwan ayaa sidoo kale tilmaamaya in ciidamada maamulka qaato ma si isku mid a xilligan deegaanada xuduudda gobolada sool sanaagia cayn ay ka wadaan howlgallo culus ah howlgalladan ayaa si gaara xilligan loogu bartilmaameedsanayaa saldhigya ay deegaano kala duwan oo si gaara looga hortagaya damaca maleeshiya baleedyada maamulka muusebiixi waxaana gebiy ahaanba halkaasi lagu fashirinayaa damacii maamulka muusebiixi iyo sidoo kale maleeshiya baaleedyada kala duwan ee uu ka soo daabulaya deegaano kala duwan waxaa xilligan si gaar a ciidamada maamulka qhaatumo ay si guud ula wareegeena amniga guud ee deegaano hor leh oo gebiyahaan bay gacantah ku dhigeen maalmihii ugu dambeeyey dhanka iyo gobolka sanaag ciidamada maamulka qaatumo ayaa howlgallo culus halkaasi ka wada ciidamo hor leh ayaa deegaano kala duwan gaaray sida wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya dhanka iyo howlgallada maamulka khaatumo ee ka soconaya gobolka sanaag ciidamada ayaa ku sii siqaya deegaano horle oo ka mid so a gobolkaasi wararkii ugu dambeeyey ayaana tilmaamaya in ciidamo awood badan oo ka mid a maamulka qaatumo ay isku fidinayaan deegaano kala duwan kuwaasi ooaysan horay u joogin ciidamada maamulka qaatumo waxaana halkaasi saldhigyo ku lahaa bilihii ugu dambeeyey maleeshiyaad ka mid ahaa maamulka muuse biixi oo isaga cararay kadib markii ay dareemeenna dhaqdhaqaaqyada culus iyo howlgallada halkaasi ka soconaya ay ka wadaana ciidamada maamulka qaatumo daawade wixay xog ay ku soo kordnhaan dhaqaaqyada abaabulada dagaal ee halkaasi ka soconayaa iyo xogihii ugu dambeeyey waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahinno nagu soo biira si aad mar weliba ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda ah xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqadah ku salaysan